kaalfadhiga shanaad ee maanta inoo furmaya waxaan hortebin siin doonaa haddii aad la oggolaado odamadii baarlamaanka ah oo gebi ahaan baa istaagay guddoomiye aadan madoobe oo qabtay mooshin ka dhannaa villa somaaliya madaxweyne xasan sheekh oo amray in baarlamaanka la xiro iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka ayaan saxbayal warkan ku falanqeyn doonaa qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aada daawateen oo dhamaystiran aynu hurayne, inye, adag, ka horreyne madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo dowladiis waxay wajahayaan xaalad adag xili kulamadii baarlamaanka gebi ahaan ay isaageen kadib mooshino no culus oo horyaala golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya xogo hoose oo aan helayno waxay sheegayaan in amar buuxa la siiyey gudoonka sare ee baarlamaanka soomaaliya taasoo ta la xiririta in la baajiyo dhammaan kulamada xildhibaanada golaha ay yeelan lahaayeen toddobaadkan kadib markii ay cirka isku shareereen mooshinnada iyo sidoo kale khilaafyada siyaasadeed ee ka taagan gudaha wadanka guddoomiyaal ee ka tirsan ee golaha baarlamaanka soomaaliya ayaa iyagu gacanta ku dhigay mooshinadan waxaana la sheegay in xildhibaanadu ay qarka u saaran yihiin rididda xamse cabdi barre iyo golihiisa wasiirada maadaama ay ku fashilmeen howlihii shaqo ee qarankan uu gmaday inta badan xildhibaanada golaha shacabka ayaa si weyn u fadeexaynaya ra-iisul wasaaraha dalka xamse cabdi barre iyo gulihiisa wasiirada waxaanaay ku sifeeyeen kuwo ku fashilmay howlihii shaqo ee qarankan uu igmaday waxaana hadda tirada xildhibaanada ee wadda mooshinka ay gaarayaan ilaa boqol iyo afartan mudane kuwaas oo siyaabo kala duwan uga soo horjeeda in xukuumadda xamse ay sii shaqayso inkastoo aan la ogeyn waxaa arrintan ay sababi doonto haddana waxa ay u muuqataa in xamse iyo sidoo kale golihiisa wasiirada ee goroda loogu jiro kulmadii baarlamaankana sabab looga dhigay in mooshinadaas aysan hirgelin inta waddanka uu ka maqan yahay madaxweynaha jamhuuriyadda waxaana amarkan duldhigay ee guddoonka baarlamaanka ee xasan sheekh maxamuud oo isagu safar dibadda ah aaday si cadna u sheegay inaysan suragal ahayn in xilligan eh, eh la sameeyo sida hadalka loo dhigay kulamada baarlamaanka inta badan dooda baarlamaanka ayaa ku salaysan habsamey socodka shararka golaha iyo in aadan madoobe si cad loogu sheegay in uu baajiyo dhammaan kulamada baarlamaanka soomaaliyeed taasoo la xiriirta in xilligan aysan sii socon doonin kulamada golaha inta uu maqan yahay madaxweyne xasan sheekh maxamuud xasan sheekh ayaa amray in baarlamaanka la xiro inta isaguu dibadda ku maqan yahay taasoo uu sheegay inuu ka cabsi qabo in si fudud loo beegsado golihiisa wasiirada iyo ra-iisul wasaarihiisa xilkan laga xayubiya dhammaantooda amar madaxweyne madaxweyne xasen sheekh maxamuud ayaa amar adag oo madaxweyne oo deg dega ku bixiyey in baarlamaanku uusan shiri karin isagoo dalka ka maqan warkan ayaa kusoo beegmaya xilli madaxweyne xasen sheekh maxamuud uu maanta galay safaradiisii joogtada ahaa mid ka mid ah uuna si weyn uga cabsi qabo in kulamada baarlamaanka ay soo dejin karaan in la tuuro xukuumaddiisa taas oo ah waxyaabaha ugu waaweyn ee uga cabsanayo in inta uu maqan yahay waddanka ay ka dhacaan waxaa helnay xog sheegaysa in sacdii samatar oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka ay qabatay muoshin culus oo ka dhana ra-iisul wasaare xamse cabdi barre iyo guliiisa wasiirada waxaana arrintan loo arkaa halis weyn oo kusoo gidaaman xukuumadda xamse cabdi barre waana sababta keentay in xasan sheekh amar madaxweyne uu duldhigo guddoonka kana dalbado in wax kulanaa aysan qaban karin inta waddanka uu ka maqan yahay madaxweynaha oo diidan in mooshinkan ee qalqal siyaasiya abuuro ayaa baarlamaankii ee lagu yidhi ma shiri kartaan ilaa amar dambe inta aan kasoo laabanayo taasi ayaana ah xaalad kale oo muujinayso heerka siyaasadeed ee waddanka iyo sida maanta loo sii kala fogaanayo xasan sheekh iyo tiimkiisa una muuqato in dab muljadeeeda runta qaraar ay markan wajahayso sidoo kale xogaha waxa ay, ay muujinayaan in guddoomiye sacdii sameter a iyadu si weyn uga caraysan tahay xilka qaadiis dhowaan ee lagu sameeyey agaasime iyadu ee ku beel ah oo wasaaradda qorsheynta ka tirsanaa balse wasiir beene beene iyo xubno kale ay beegsadeen isla markaana xamse cabdi barre arrintan waxau ka qaban waayey waana sababtay uga caraysan tahay in e baarlamaanka ay qabtaan muoshinkan lana ee horkeeno xukuumadda ee mooshinkeeda golaha jadayaashiisa taasoo haddii ay dhacdo soo dejin kartaa in si deg dega xilka looga xayuubiyo xamse cabdi barre iyo golihiisa wasiirada soomaaliya amabalamanka ayaa hadda hakad ku jira <Tan> waxaana ay hadda u muuqataa in xamse cabdibarre uu helayo fursad kale o uu ku sii joogo xukunka ilaa inta uu waddanka dib ugu soo laabanayo madaxweynaha jamhuuriyadda xasan sheekh maxamuud oo safar shaqo ku aaday dalka uganda xogo hoose oo aan ka helayno sidoo kale golaha ayaa waxa ay inoo sheegayaan in xubno ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya ay aada uga caroodeen tallaabada amarka ae madaxweynaha ka timid isla markaana guddoomiya aadan medoobe ay si deg dega ugu wargeliyeen in kulammada baarlamaanka aan la joojin shaqadiisa horan ay usii wataan haddiise ay dhacdo fulinta amarka madaxweynaha in ay soo dejin karto in xitaa mooshinnada lagu daro aadan medoobe iyo sidoo kale ku-xigeennadiisa taasoo mar kale ay u muuqato in qalqal iyo jahwareer siyaasadeed oo xooggan ulgaha la galay dalka isla markaana siyaasadda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk soomaaliya aysan fadhin meel walbana khilaafaadi ay ka taagan yihiin aadan madoobe dhankiisa waxa uu qabtay mooshin ka dhanna villa soomaaliya sacdiye samater waxa ay qabatay mooshin ka dhana villa soomaaliya dhammaan mooshinadan waxay ku cotomaan ee howlaha shaqo ee xukuumadda iyo sidoo kale baarlamaanka soomaaliyeed xaalada ayaa adag gudoomiyihii golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliyeedna markii uu ka soo laabtay dalka istaga imaaraadka carabta durba waxa uu bilaabay dhaqaajinta howlaha shaqo ee mooshinada y ugu horreeyaan ee horyaalla golaha waxayna hadda u muuqataa inaadan madoobe uu fulinayo shirqool iyo ballan siyaasaed uula soo galay dowladda istagga imaaraadka carabta isagoo markaas fulinaya rabitaanka ah in gebi ahaan meesha laga saaro dalabaadka ee xamse cabdibarre iyo xukuumaddiisa ay kusii joogayaan kursiga maadaama imaaraadka iyo sidoo kale billadu soo dhexgalay madmadow siyaasadeed iyo xiriir xumo qoto dheer oo u dhexaysa habka imaaraadku ugu horgelaya waddanka oo sidii uu doono uu ka rabin ama uu ka heli waayey dhanka madaxweyne xasan iyo xukuumaddiisa waxaana hadda u muuqataa madoobinu karkarinayo doodihii ugu cuslaa iyo muushinadii gaxtaasi sanaa abid ee laga keeno baarlamaanka somaaliyeed inuka keeno xukuumadda hadda jirta hase yeeshee lama ogaa sida ay ku dhaqangeli doonto amarka madaxweynaha ee ah in la baajiyo kulamada baarlamaanka ilaa uu ka soo laabanayo waxaana dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ay qabaan intaaasi socon doonin balse baarlamaanku ee ay samayn doonaan keliya maaweello siyaasadeed inta madaxweynuhu u maqan yahay oo aysan e, si dhaba uga doodi doonin arrinta mooshinka taasoo haddii ay dhacdo dhabbaha u xaaraysa qulqulatooyinka siyaasadeed ee xasan iyo kooxdiisu ay ku doonayaan in ay gebi ahaan ku dhantaalaan awooddii siyaasadeed ee baarlamaanka iyo awooddii sharci ee laanta sharci dejinta ay u lahaayeen la xisaabtanka hay-adaha fulinta taasoo ayadda u muuqato in meeshay ka sii baxayso xamse cabdi barre waxa uu muuqdaa inuu wajahayo dabinkii u waadka waxaana dadka falanqeeya siyaasadda ay leeyihiin maaha mid uu ka gelgelan karo ama uu dhinac uga bixi karo xamsa waana uu ku qasban yahay ay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ee soomaaliya saaxiibayaal daawadayaal anagaynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda waddanka tan iyo kulan dambe waxaa ydin kaga tegeenaa sidaasii nabadgelyo